salaman tahayi Hogami, السلام عليكم مرحبا السلام عليكم هرتا واي فرحت وين وعاد وين ان المانتا ديرتو ان كسو لافتو او مانتا ان ديرتو ان جوغو فرحت ان لكم كريم ويان عاد يا عاد بأيني سلام يا وانا دي سي سي the OCPD all other government officials wageni ambayo pia walikuja kukuta nao expecting our aspirants ya political seats MCAs was a way to na watu wa Delta wote hakika nina furaha tele sana kwamba leo niko na nyinyi hapa bwana DCC kabla sijaendelea kwanza kabisa Niko na salamu ambayo ninapewa na Senator wa Garissa County Senator Abdul Haji aliniomba nilete salamu hapa Dertu na hiyo salamu ningependa kupokea wa hadi ni salamu aye Abdul Haji ndio Senator kama Garissa ni kasaga nika hadi ni salamu aye salamu wangu ni safari أحمد جيرا دورال وحال ليها يا أحمد هو الله أكو بركيو شقادة أسوار أكسن أنيقا شيف جيرا دورال أو شيف كميشن أهانجري أما سبشن كهانجري متدر أو شقادة وقفتي وناقيسي آد غرتين نيكاس أنيقو قرابان هاي وحامنا الهرقارسة ميشن دو عثمان يبتد طلبة فضياء مامال دي جرمان بلح يا قرنا بلح بلح شغل مقرنا بلح انا ورابا ايه هيت اسير وايد اشي مركا جسو قرار مني مركا جيلة او ان فاملين هاي ويل كيسو امانتنا على مسار ايو ادي اد بان او فرحي لكن وحا اي شرف انتا كسي وين اه انا مانتا ديرتو ان كسو لابتي اي كسو مدن ايدا اسكتا هاي وحيان او روي ماني يعني ديرتو سلاس لو مدر قاي وصول لامي دونا مركا لان ايمان دونا وسيوه نو ايمان دونا ان شاء الله تعالى انا او كمبين اما سيكا القصوة بإذن الله تعالى مركا هورتا بحاويان وانا ير اما يركاس عن ليه هاي نينكا هاد حسين احمد وانتي اللي قولي لها والو قولها اللي انتي وانا ها والو شاقي محوة ها هاد كل ايبا وناقي ابا لقوم برتاي او عدد ما تشربتم كسوكا سيسي انا كدد اشوف بين قني إن شاء الله تعالى. مركا ردرتو نكاس يركا أو مانتا إلي بلاودي أو إليكا أت بسرعة سيسن أما شغلة أدوغا أو غلاتين سيفا على رشا غير ما لي هاي محوها أسألني أنو أدو شغلة تطلب جزالة ما كنت أمان أمان فرينا. أنت هذا كبحو أنت أنا هولي كرسيكو ذكرين run ahaanti meesha horta maanta aad baa loo imaaday waxaan ka warqabaa in dad badan oo walaalo ah ma xawlahan keli laakiin dad badan oo meesha maanta meesha soo sharfeen uu ka mid yahay haddaa ninkii meeshan ku hadlayay axmed ninkii biyaha wata shiif saaga ahaa thank you very much axmed for coming all the way
ninki hadda meesha ay tahay Yusuf oo Abdullo yahay waa nin ka imaaday ilaa galmagala ee waa arkayseen iyo kuwa kale fara badan baa hadda kale ii muuqaleen ayagana ama maanta hadda aan hor fadhinin waanuba inay imaadeen oo meel kale ka imaadeen iyo dhammaan sagaalkii dadba cid way wada joogaan sharafta weyn maanta ninkaas Axmed Baamutay iyo reerdeertu oo maanta anaga u imaanay anigu arinta horta waxaan kaloo arabaa run ahaantii inaan si aad iyo aad u salaamo Dukhaliif Aadan duqi meesha gabay noogu duceeyay waa Khaliif Aadan Khaliif Aadan Saal ninkaa inaan si khaas aan u barto weyaan maxay hadda waqtigii gabayaha la gaaray oo gabayaha la saxay hadduu sidaas maanta gabay noogu ducin kara hadda halaha afaray aan u imaanay waa iskarabi lahaa markii waqti aniga run ahaantii siyaasad hadda maanta horta inaan ka hadlo ma rabin haddana hadda waxa si weyn maba dhahayo maxaa yeele wixii aan dhihi lahaa ma maqlaysin iyo hadda aamuso kidogadu meme sita ongeya laakiin waxa maanta waxaan shaki aan ku jira maanta imaatinka aan imaaday deertu horta aniga oo farxad weyn iyo guul weyn baa yahay maxaa yeelay dhammaan nimankii u tartamaya kursigii dadaab oo meesha isku wada imaaday maanta waxay ii wada qireen sabootkooda iyo maartay waxaan ku dhahaa hal nin oo saaxiibkay ah oo idhaahan aamiin aamiin kombiyuutar baa waxaa yar cabsado yar cabsado amin waxaan ku sheegayaa war waqti la cabsada lama joogo waqti la cabsada wax la cabsada ma jireen way ku marka sida raggaasayto soo bixi meeshatan waxa weeyaan yuusuf ilaahay khayraasi ninkaas dheertu ka imaaday galmagaala ka imaaday ninkaasaaba inta kale israaciyeyba yuusuf wuu israaciyey wuxuu yidhi waa ninkii dhahay wax cadbaan hore uu soo guftay ninka caanaha afuufay wuxuu yidhi maxaa caanaha aftay wuxuu yidhi horaan wax aad kusoo guftay yidhi hadda yuusuf wuxuu noo sheegay diyo iyo dhiisi iyo bugoon iska xun yidhi arrintaasoo sax ma diyo baa soo ahaan jiray waxaas maanta shekada lama hayo waxay ila tahay muxuu ahaa anigu ma sii badinayay laakiin laa shaka dheertu aad bay igu fiicneyd inaan maanta imaado si kastay u fiicneyd marka biidnillaahi tacaala hadalkii aan sii badi ma rabi qorax baa taagan yahay duurkiina waa naga tegayaa marka ilaahay idinkiis khayr baan u rajaynayaa waxaa weeyaan muxuu ahaa ninkaas mar labaad mar saddexaadna waxaan leenahay mabruuk allah ku barakeeyo ninka yar ee maanta hooshiis meeshana keentay ree dheertu aniga inigana waa inoo ballan kale waan soo laami doonaa waxaan ogsoonyahay meeshatan waa horaan soo xasuusanayaa mashxaladaha meeshan la ii dhigo markaan imaado iyo maxaan kugu dhahaa ciyaarta la ii dhigo meelo kale lagama dhigo kawada dhexdiisa marka insha allah tacaala waa imaan doonaa si fiican baan aniga iniga maartay meeshan geel ku qalan doonaa oo kambeynkeeni waxayna waata usoo laami doona waad mahadsantihiin allah ila barakeeyo insha allah tacaala shukran.